mashaariicda cusub ee World Bankiga uu ugu talagalay Soomaaliya warka qoraal ka soo baxay Bankiga Adduunka ayaa lagu yiri si aad ula socotaan xisaab xirka mashaariicda Bankiga Adduunka ee December 31 sanadkii 2020 laga fuliyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya weli looma soo gudbin Bankiga Adduunka tanina waxay keentay dib u dhac ku yimid 9 bilood oo ah markii ay dhamaatay waqtigii loogu talagalay oo ku ekaa 3 Juun sanadkii 2023 sida ay ku qeexeen heshiiska sharci ee u dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Bankiga Adduunka. Bankiga Adduunka ayaa warkiisa qoraalka ah waxa uu ku sheegay haddii xisaab xirka xisaabaadka mashaariicda Soomaaliya uu bankiga uu kasoo gaari waayo 9 bilood gudahooda intaasi ay keeni karto in ay caqabad ay ka bilaabato howlaha mashaariic ee bankiga uu ka filiyo Soomaaliya waxaana ka mid ah waxyaabaha laga digay inaysan sii socon doonin mashaariicda wal bankiga uu ka filiyo Soomaaliya in mashaariicda la qorsheeyay aan la bilaabi doonin iyo joojinta deeqaha dhammaan wadaxaajoodka loo qorsheeyay Abriil sanadkana ayaa dib loo dhigi doonaa joojinta lacag bixinta iyo sidoo kale dhammaan maalgelinta mashaariicda qorshaha mashaariicda socda waa la hakin doonaa sida lagu yiri warka ka soo baxay Bankiga Adduunka. Ciddii gacan ku haysa mashaariicda socotay ciddii doonaysa inay dhaqaalahaasi hesho waxay la kulmi doontaa shaqo joojina sida lagu yiri warbixinta wal bankiga. Dhinaca kalena hanti dhowraha guud ee dowladda ayaa waxa uu sheegay in hadda ay diyaariyeen warbixin dhammaystiran oo laga rabay oo ay hortaalo wasaaradda maaliyadda oo iyadoona laga sugayo in ay u gudbiso Bankiga Adduunka. Waxa uuna sheegay hantidhowrka guuda in hadda wax walba la dhameeyey dhowaana loo gudbin doono Bankiga Adduunka, islamarkaana mashaariicdaasi ay noqonayaan kuwa halkooda kasii socda. Bankiga Adduunka waxa uu ku wargeliyey dowladda Soomaaliya in waqtigii 9 bilood ee loo qabtay uu ku egyahay 31 bishan Maaj 2024 si looga fogaado cawaaqib xumo kasta oo ku timaada dib u dhaca ku yimaada xisaab xirka mashaariicda wal bankiga Soomaaliya. Balse hantidhowrka ayaa waxa uu sheegay in arrimaasi ka baarandigeen markaana ay u gudbiyeen Bankiga Adduunka 31 bishan loo gudbin doono hadduu waa leedmo. Senator Cabdiraxmaan Farole oo kamid ah senatarada aqalka sare dhinaca kalena hore u soo noqday madaxweynihii hore maamulka Puntland ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya madaxa Sheekh Maxamuud isagoo u jeediya eeda culus. Farole ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu bedelayo gabi ahaanba dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd uuna mid kale la soo baxay jeebkiisa sida halku dhigaya. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Farole qorshaha iyo rabitaanka fila Soomaaliya inay riixayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sida uu sheegay inuu dana gaar ah ay ka leeyihiin dowladda Soomaaliya. Senator Farole ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda ka dhalata wax ka bedelka lagu sameeyay dastuurka madaxa uu u ridan doono labada gole ee baarlamaanka gaar ahaan guddoonka ugu horeeyo sida uu sheegay. Hadalka Senator Farole ayaa imaanaya xilli maalinta beri ah lagu wado in lagu kala baxo wax ka bedelka dastuurka gaar ahaan 4 cutub ee ugu horeeya una baarlamaanka Soomaaliya gacan taag ugu codayn doono sida qorshaha uu yahay. Kulankii shalay ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa loogu gudbiyay nuqulkii ugu dambeeyay wax ka bedelka dastuurka ee gudiga dastuurka ee munaashi ugu qeybiyaan nuqulkii ugu dambeeyay ee wax ka bedelka lagu sameeyay dastuurka gaar ahaan 4 cutub. Haddaba waatan xildhibaanad Rawdo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegtay in aad u soo dhaweynayso xilliga in baarlamaanka Soomaaliya taariikhda u geli doono in markii ugu horeysay uu meel mariyo wax ka bedelka dastuurka baarlamaanka 10-aad. Xildhibaan Rawdo oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ee dib u eegista dastuurka maanta nasiibka u yeeshay 4 qodobo ugu horeeyay cutube ugu horeysay maanta ayaa la soo gabagabeeyay. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya waa ansixintii waka ummada Soomaaliyeed ee dalku dastuur buu yeeshay horaa loo soconayaa sahal ogaad wallahi ani horta xildhibaanna hadda diidan ma arag maantana waad aragtaan baarlamaanka soo buuxay in kursi laga waayay haddii ay jirto dad diidan oo cabasho ka qaba bandhalka lagu kala baxay 4 cutub intay socdeen waa la hadlayay 306 xildhibaan aragtiyahooda ka dhiibtay meesha inaad ka dhiibatada waa aragtidaada ma aha inaad banaan istaagtid ma ahan oo budlaan waxaa u jooga xildhibaano 48
ماشو كما شقيني إني كما ينشقيني إن قبلاذي إيوه محل ده يكوحه اللي بعنا فدرالا كشقينا يقول الله بدأ قلب أفرتن يسديه الحين وده أتشوجا هو عصاد أنا جب قبل بعنا بقصاد دورتي نلاجمنا ده بحالين اللي بعنا ده سمتله دستور كنا وحكة شقينا يا واحد اللي بعنا ده برلمان كوكوي تبنا الله بدي ساقل لكن ما راح يروح سود ماذا شوال تشيكا هذا بقول له أنا ده لذا هبل ما تجوعين بقول له رقم تلي 4.5 كفدي لكن إحنا وراهم واحد يوم ما راح لي 4.5 بالغرفة يا وطنك رقم 4.5 ككم تلي بقول له أيه فدي أي ماذا شوال تشيكا قرنك أفكي ما قلنا لو ما تجوعين على شخصي كلية ماشي هو متلات 4.5 اللي بعنا ده برلمان كوكوي تبنا بعنا حقه لأني كشقيان وأنا أقول شركة aratis ayaa waxa ay beenisay war ka soo baxay maamulka Soomaaliland shirkada diyaaradaha Imaraat Airlines ayaa waxa ay beenisay markana ku tilmaamtay mid kamid ah shirkada diyaaradaha inaysan wax shil ah ku sigan hadalkaas inuu yahay mid been abuur ah maamulka Soomaaliland uu sheegay hay'adda dowladda madaxda Soomaaliland ayaa laba maalin ka hor waxa ay sheegtay in qalad ay galeen hogayaasha diyaaradaha garoonka Aden Cadde ay sabab gaareen إن اسكو دعانا لابد ديارادوت او إليهين إماراتيس يسيدو كلا يتوبين آيرلينا بلسي أفين او هاللي شركة ديارادا إماراتيس آيرلينا او كهاللي أدين تاسي حليو ورايسيني ورقليسكا غالف نيوز اي كسو بحا دالك إماراتكا عربت وحاو كوشيغي إن اسان وحبا كجرين واركا لحريرا سيغشادا اسكو دعا لابد ديارادودا أفين كايا وحاو تلماما إن ديارادا إماراتيس Ireland ay leeyihiin nidaam ka ilaalinaya inay galaan khad eesan ku jiraan diyaaradaha kale sida uu sheegay inaysan marnaba dhici karin arintaas saraakiisha hay'adda dowladda reerka Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan jirin wax qalad ah oo dhankooda ah oo sabab gaaray isku dhac diyaaradda iyagoo intaa ku dareen in labada diyaaradood ee la sheegay inay isku dhici gaareen aysan isku jiha marnaba ahayn samarkana u socona waxa ayna sheegeen warkaasi ka soo baxay maamulka Soomaaliland inuu yahay mid daacad raqiis ah oo la doonayo in lagu sumcad dilo gudahaana qaranka Soomaaliyeed waxa ayna ka digeen dadka faafinaya wararkaasi been abuurka ah dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay iskaashiga difaaca labada dal wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo danjiraha dowladda Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya mudane Phil Shango ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayo xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha ee dhinaca amniga iyo sidoo kale dagaalanka waxa lagu yeeray argagixisada wasiirka gaashaandhigga ayaa u mahadceliyay garab istaagayma dowladda Shiinaha ay u hayaan shacabka Soomaaliya isagoona xusay in xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ay u dhaxay labada dal inuu yahay mid wanaagsan dhankiisa janjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya mudane Shengua waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dalkiisa u tahay saaxiib istaraatiiji ah oo kala dhaxeeyo xiriirka soo jireenka isagoo ku amaanay dowladda shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan horeynta sidoo kale dowlad wanaaga waxa uu sheegay in Shiinaha mar walba u taagan yahay sidii Soomaaliya uga saacili lahaa dhanka awoodda ciidamada iyo dhaqaalaha dagaal u dhaxeeyo laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsare ee gobolka Baaya dagaal beeleed sababay dhimashada dhaawaca ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baaya maanta dagaalkan ayaa waxa uu dhixiyay laba maleeshiyo beeleed oo isku hor fadhiya halkaas goob jigaal ku sugan halkaas ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka beeleed u dhixiyay inuu yimid kadib markii waan lagu xalin waayay dagaalkooda oo bilowday kadib markii magaalada Diinsoor ee gobolka Baaya hore sidana kale isugu dhaceen labadan beeleeda qodiyaasha dhaqanka labada beel ee maleeshiyadkooda ku dagaalamay ayaa lagu balamay inay ku degdega isugu yimaadaan si marka hore loo xaliyo xabo joojin isla markaana la kala qaado maleeshiyaadka baysan halkaa isku hor fadhiya ciidamada ka tirsan kuwa howlgalka midowga Afrika ee ADMISA ee ku sugan magaalada Diinsoor ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda ay wadaan dadaal ay ku dhalinayaan xabo joojin si ciidamada loo kala dhexgalo maleeshiyaadka baysan ee halkaa ku dagaalamaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Federaalka Galbeed Soomaaliya xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda degmada Diinsoor ayaa dhankooda waxa ay dadaal xoogan ku raadinayaan xabo joojin iyo waanwaan lagu soo afjaro labada maleeshiyo beeleed halkaasii ku dagaalamaya ilaa haddana ma jiro
waxwaan ah oo ka dhaqan galay deegaanka isla markaana mar walba waxa laga baqdin qaba in dagaalka uu bilowdo gudaha wax garadka siyaasiinta iyo qaybaha bulshada gobolka bay ay ku hoolan yihiin sida arintaasii loo dojin lahaa halka ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka ee sameeyay xaruntii saddex ee Muqdisho ee kan akhbaraadka dibadda aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in iskor istaag ay ku sameeyeen weerar Israa'iil ay la damacsaneed magaalada Rafah aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyay qorshaha duulaanka Israa'iil ee la damacsaneed magaalada Rafah fariisin kadib markii Washington ay ku adkaatay inay dhinac la istaagto qaraarka golaha amniga ee qaramada midoobay saraakiil ka socota Yuhuudda oo kulan wadashi ah loogu yeeray aqalka cad ayaa waxa ay dhigaha loogu dibciyay inaanay Washington suurtagal ka dhigi karin damaha iyo damaca ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee la xiriira inuu duulaan ku qaado magaalada Rafah oo ah magaalo ay ku sugan yihiin qaxootiga ugu badnaa ee shacabka reer Falastiin Mareykanka iyo dhaqaalihiisa iyo hubkiisa ugu badan waxa uu gacan geliyay Israa'iil kuna fashilantay hadafkoodii ahaa soo furashada maxaabiistii gacanta Hamas ku jiray 7 Oktoobar ayna mar dejin doonin qorsho cusub oo la xiriira arintaasa warbaahinta qaar oo warbixinada kala duwan ka qoray arintan ay waxay sheegeen in marka loo eego go'aanka uu noqon karo mid jawaab u ah diidmada ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ka uu ku doonayo in Washington aysan soo faragelin dagaalka marka laga joogo arrimahan Mareykanka Israa'iil ayaa madaxa isla galay kadib markii xukuumadda Netanyahu ay ka weysay go'aankii diidmada qayaxan ee Washington kor istaagi jirtay xabad joojinta malmarinta golaha amniga toddobaadkan maadaama Mareykanka uu ka aamusay gabi ahaanba codayntaas warkii xilligan ka daawanayseen muqaal baahiyaha telefishinka SMS waanagita soo saaraha iyo farsamada dhiga waxa ahaa Injineer Mahad Amore siyaasi nabadgelyo inoo la kulantay